duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idiinsoo idaacadda kulmiye. Qoys kiristaan ahaa oo ku noolaa magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida oo qaatay diinta Islaamka. Qaraxyo miino oo maanta ka dhacay afafka hore saldhigga degmada Dhirkeenley ee gobolka Banaadir. Dowladda Kenya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen magaalo xeebeedka Laamu. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay goorta ay soo gabagabeynayaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta safarkiisa ugu horeeya ku tagaya dalka Mareykanka. Hay'adda UNHCR oo dalbatay lacag dheeraad ah oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Rashko oo weerar xoog leh ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev. Iyo doorasho la saadaalinayo inuu ku guuleysanayo wiil oo dhalay madaxweynaha dalka Turkmenistan oo ka bilaabatay waddankaas. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la duhur wanaagsan dhageystayaal, waa duhurnimo Sabti 12ka bisha 3aad ee Maarso sanadka 2022-ka. Warka duhurnimo ee raadiya kulmiye waxaa si wada jir u soo jeedinaya anigu Amaal Yuusuf iyo Xuseen Cabdulla Maxamed. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkeena maanta soo saaray. Kusoo dhawaada dhageystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Qoys Kristaan ahaa oo ku noolaa magaalada Jigjiga ee xarun u ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay oo jimciya waxay qaateen diinta Islaamka. Warkan ayaa saacadii lasoo dhaafay aad loogu baahiyay warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa ku hadla afka Soomaaliga iyo warbaahinta gudaha Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa ka soo warramay Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa mar qura laga warhelay oo si weyn loo hadalhayaa qoys dhan oo diinta Islaam qaatay. Qoyskan oo marka hore haystay diinta Kristanka, magaalada Jigjiga gaar ahaan Masjidka Nuur oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Jigjiga, ayaa jimcihii markii laga soo dareereeyay waxaa la iclaamiyey in qoys dhan oo muslimka isoo galeen islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay yihiin qoys Islaam ah. Qoyskan oo si weyn looga hadlayay magaalada Jigjiga ilaa iyo maanta si weyn baraha bulshada u haysta ayaa waxaa la arkayay dad aad u fara badan oo doonaya inay caawiyaan. Jigjiga maalmihii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay dad ka qaadanaya diinta Islaamka, kuwaasoo diimo kala duwan kasoo tagaya. Dhalinyaro kala duwan oo ka mid ah kuwa deegaanka Soomaalida ayaa u istaagay si iskooda inay wax ka bedelaan fikradaha khaldan ee aaminsan yihiin dhalinyarada kale. Waxaana la arkayay in magaalada Jigjiga si weyn loogu farxay dadkan diinta Islaamka soo galay. Waxaana sidoo kale culimada deegaanka Soomaalida iyo shacab qeybiisa kala duwan ay ku booriyeen dadka hoolaha u istaagay inay halkaas ka sii wadaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta kulmiye, Jigjiga. Qaraxyo miino ayaa maanta ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Qasaare nafeed ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay afaafka hore ee saldhigga galbeed oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir. Qaraxyada oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa jugtiisa laga maqlay degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda. Goobjoogyaal ayaa ka yeelan u sheegay geerida hal qof iyo dhaawaca todoba kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan oo la hadlay warqabadka KNN ayaa sheegay in dhinkooda ay ka dhaawacmeen saddex askari. Waxa uuna intaasi ku daray in mid ka mid ah qaraxyada ay fashiliyeen balse kan kale uu qarxay. Waxay ahaayeen labo miino oo laamiga Rabiis la soo dhigay. Waxaa xogta ii helay booliiska degmada jidkii xireen, waa lagu guuleystay alxamdulilah. Intii mid gasaa ku jirtay mine action ay qarxinaysaa mid kale meel oo ciidanka booliiska ka dhawaayeen ka qarxday, adii saddex askari camal ku dhaawacantay. Wax khasaare kale intaa oo kuweyna ma jiro, dhaawac fudud oon ahaa, waa lagu guuleystay alxamdulilah. Waana waxaan unaad celinayaa xidmada booliiska degmada Dharkiinley oo ku guuleystay in jidkay xiraan oo qaraxda inay fashileen alxamdulilah. Wax shacaba oo meesha ka dhawaa ma lahayn, maadaama booliisku jidka xiray, askartii booliiska jidka xiraysay qaybo ka mid ah dhaawac fudud soo gaaray, maadaama qaraxa uu ahaa mid labo gees la dhigay oo jidku xirnaa. Wax intaas ka badan oo khasaare oo jirana ma aha.
بارشة صوته عن رجيننا إن مركز هو قبل قبوده هنقدر إن شاء الله الحمد لله والي وفي عن طريق سكسواتك يوغو في عيني هاي وانا أمد علينا بهذا البوليس قارعا عينك البوليس كسلم بسليك دخيني رب الكيلي يكمل جيهين بالمين قبل كبنادر ومامولك يعيدا كبنادر وشقايا عنيلا يشغل على تيلة بجباره الحمد لله قرحيدي مانتا لصابقي حرير اللاميقة ولو قول يستيه وبوليسك يفشلين عن الجينينا إن انتاس بكل سماء بوليسك أنا نمسكوه دانوا ديار بلشي دانوا حالي حرانك لشقايا ومرغولي بقودة من قولادة qaraxyadan ayaa qayb ka noqonaya falalidiga ku ah amniga oo maalmihii la soo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada caasimadda ah dawladda Kenya fayeena u hadlay oo dhinaca booliska ah ayaa waxay faafayeen ka bixiyeen weerar qof lagu dilay oo ay xubno ka tirsan al-shabaab ka geysteen magaal xeebeedka Lamu ee waddankaas Kenya Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faafaynaya ugu yaraan 7 qof ayaa jimcihii lagu dilay magaalada Lamu kadib markii kooxa looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dhisme ka socda deegaanka Boodiya Majingo ee gobolka Lamu ee dalka Kenya muwaadin u dhashay dalka Shiinaha ayaa muddo kooban ay xireen kooxda weerar ka geysatay koor inta aan la sii deen isaga oo gacmaha laga jaray sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo booliska sida ay booliska sheegeen dadka waxyeelada soo gaartay ayaa waxa ku jiray shaqaale dhisayay waddada weyn ee ka baxda dekedda Lamu ee isku xirtay Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed kooxda weerarka soo qaada ayaa sidoo kale burburisay buunta dhismaheedu uu ka socday deegaanka Majingo Molo booliska ayaa sheegay in kooxda weerarka geystay ay heysteen 2 sargaal oo Shiinees ah balse markii dambe ay sii daayeen koox ka tirsan ciidamada amniga oo goobta degdeg u gaaray ayaysan u suurtagelin inay soo qabtaan kooxda weerarka geysatay oo u baxsaday keenta Bonia gudoomiyaha ismaamulka Lamu ayaa sheegay in ay ku raajoogaan kooxii weerarka soo qaaday miidka ayaana loo duuliyay saldhiga ciidanka badda ee Manda ee Lamu milishiyaadka ayaa sidoo kale gubay 2 gaari oo kuwa dhismaha iyo mooto bajaaj ay lahaayeen shaqaalaha xiradaasi ciidamada dheeraada oo amaanka sugaya ayaa la geeyay halkaasi si ay uga daba tagaan mintidiinta war lagu baahiyay warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka dagaalamayaashoodu ay ku qaadeen deegaanka tirsan ismaamulka Lamu ee dalka Kenya ay ku dileen 7 ruux. Gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay goorta ay soo gabagabeynayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warsoo saareena maanta Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramay. Qoraalka soo baxay gudiga doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay qabashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Doorashadan 7 kursi ayaa la qabanayaa maalinta Talaadada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15 bisha Maarso sida ay sheegeen gudiga. Waxa ayna kala yihiin kuraasta 1, Hoob 172 oo horey ugu fadhin jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. 2, Hoob 204 oo 4 sano la soo dhaafay uu ku fadhiyay macalim Cali Aadam. 3, Hoob Eber 47 oo 4 sano la soo dhaafay ku fadhiisay wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade. 4, Hoob 181 oo 4 sano la soo dhaafay ay ku fadhiisay Maryan Macalim Isaaq. 5, Hoob 187 oo 4 sano la soo dhaafay uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. 6, Hoob 164 oo 4 sano la soo dhaafay uu ku fadhiyay Maxamed Isaaq Cismaan Fanax. 7, oo ah kursiga ugu dambeeyay, Hoob 179 waxaa ku fadhiyay 4 sano la soo dhaafay Maxamed Axmed Maxamed Garweyne. Kuraasta jadwalkooda la shaaciyay ayaa ah kuwa ugu dambeeyay ee taala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hore ayaa doorashada golaha shacabka waxa uu soo gabagabeeyay gudida doorashooyinka ee Banaadiriga iyo Soomaaliland. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ku dhiman 6 kursi. Jubaland ayaa waxaa ku dhiman 12 kursi. Halka Hirshabeelle ay ku dhiman tahay 14 kursi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi wufdu hoggaaminaya ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe ay u ambabaxaan dalka Mareykanka kadib markii la sheegay in casuumaad ka heleen aqalka cadde ee waddankaasi. Ujeedada safarka madaxweyne Biixi oo aan wax badan laga ogeyn ayaa lagu sheegay inuu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Mareykanka. Safarkan oo muddo la qorsheynayay ayaa waxaa Muuse Biixi xukuumaddiisa ay hore u sheegtay in ay doonayso inay xiriir kula yeelato waddanka Mareykanka, sidoo kalena ay ku raadiso ictiraaf caalami ah oo ay hesho kadib markii muddo ka badan 30 sano
ee gooni u taagnayd Soomaaliland iyadoo sheegaysa inay ka go'do Soomaali inteeda kale. Waa safarkii ugu horeeyay oo Muuse Bihi Cabdi isaga oo madaxweyne ah oo ku tagay dalka Mareykanka. Dawladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay in socdaalka madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalkeeda uusan wax saameyn ku yeelan doonin xiriirka ka dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Hay'adda UNHCR ayaa dalbatay lacag dheeraad ah oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Xasan Maxamed Weys ayaa faahfaahinaya warkan. Hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in jimcihii inay u baahan tahay $157.5 million oo dollarka Mareykanka ah si loo gaarsiiyo yaalayiri gargaar iyo ilaalin muhiim ah ilaa iyo $2.9 million oo Soomaaliya oo barakacyaala oo sanadkan keliya barakacay. Lacagtan ayaa lagu caawin doonaa yaalayiri dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya 40,000 oo qaxooti ah ilaa 31,000 oo qaxooti ah iyo meengeliya doon iyo ilaa 15,000 oo qaxooti cusub ah oo ka imaanaya Ethiopia iyo wadamo kale, ayay tiri hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR in ay lacagahaasi ay u dalabtay. Si kastaba ha ahaatee, keliya 5% lacagtaas ayaa la helay ilaa iyo 1 March. UNHCR ayaa sheegtay iyadoo xusay in haweenka iyo gabdhaha kale oo ka kooban kalabar dadka barakacay ay ku jiraan khatar sare. UNHCR ayaa sheegtay in ay sare ay u qaadayso gargaarka ay u fidiso kumanaanka qof ee ka soo barakacay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya kadib 3 xilli oo roobaad ah oo xidhiidh ah oo uusan roobku da'in, kuwaasi oo la tilmaamay xaalufin dalagyadii iyo xoolihiiba in ay ku dhaceen. Waxay sheegtay hay'adda in hababkii ay dadku nolosha ula qabsan lahaayeen ay meesha ay ka baxeen, taasoo ku qasabtay kumanaan qof in ay ka carraan guryahoodii iyaga oo raadinaya gargaar binaadanimo oo ay ku jiraan cunto, hoy iyo biyo nadiif ah oo la cabo. In ka badan 17,000 oo qof oo ku nool gobolka Baa ee Koonfurta Soomaaliya ayaa ku barakacay abaarta toddobaadkii ugu horreysay ee bishan Maaj, kuwaasoo ku biiray 10,000 oo qof oo sidani oo kale ah ugu barakacay guud ahaan dalka intii u dhexeysay bilihii January iyo Febraayo, ayay tiri UNHCR. UNHCR ayaa sheegtay in haddii sida hadda wax ay ku socdaan ay ku qiyaasay in sanadka 2022 oo keliya ay suurtagal ay tahay in 500,000 Soomaali ah ay barakacaan inta aysan dhammaanin bishani Maaj. Waxay sheegtay in caruur badan ay ka tageen iskuulada si ay u caawiyaan qoysaskooda si ay u helaan daqli maalmeed oo ay u raadiyaan biyo iyo cunto. Tani waxa ay si gaar ah ay uga dhigan tahay ayaalyiri in ay dadkaasi ay u nugul yihiin khataro fara badan, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay suurtagal ay tahay in culaysaad ay soo saaraan dadka kale ee ku nool magaalooyinka kale. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye xarunta dhexe ee Muqdisho. Ciidamada Raashka ayaa weerar xoog leh ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Ukrain oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Kiev. Warbaahinta ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka Raashka ay duqeeyeen dhowr bal tilmaameed oo caasimadda ku yaala, waxaana jira madaafiic lagu garaacay xaafadaha qaar ee magaalada Kiev. Dagaalka xoogiisa oo ka socda dhanka waqooyiga ee magaaladaasi Kiev ayay wararku sheegayaan in ciidamada Raashku ku soo dhowaadeen magaalada caasimadda ah, waxayna hadda u jiraan 25 kilomitir oo keliya. Dhowr magaalo oo kale oo ay ku jiraan magaalooyinka Lutuski, Franfiski iyo magaalooyin kale ayaa waxaa ka socda dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada Ukrain iyo kuwa Raashka. Dhanka kale, toddobaadka dambe waxaa magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljamka ka furmaya shir ay isugu imaanayaan wasiirada gaashaandhigga dowladaha ku jira ururka gaashaanbuurta NATO. Kulankaasi ayaa si gaara looga arrinsanayaa xaaladda dalka Ukrain iyo dowladaha dariska la'ah. Ugu dambeyntiina, doorasho loo badinayo inuu ku guuleysan doono wiil oo dhalay madaxweynaha hadda talada haya ayaa waxay ka socotaa dalka Turkmenistan oo ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya. Xarumaha codbixinta ayaa safaf dhaadheer saaka dadku ay u galeen, waxaana loo badinayaa inuu ku guuleysan doono Mr. Sadar oo uu dhalay madaxweynaha hadda talada kasii degaya ee waddankaasi, kaasi oo lagu magacaabo Gurbaan Gulaay. Guddiga doorashada ayaa sheegay in doorashada maanta ka bilaabatay dalka Turkmenistan oo ay u taagan yihiin ilaa 9 musharax waa ilaa 9 murashax inuu kugu cadcad yahay wiilka oo dhalay madaxweynaha talada kasii degaya, kaasi oo ah 40 sano jir.
guddigu waxay sheegeen in madaxweynaha la doorto oo xilka la wareegi doono dabayaaqada toddobaadkan. Gudahaan warkii duhurnimo aad maanta kala socoteen KNN xarunteeda Muqdisho idinkaga imaaneysa waa naga intaa.